الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه أيها الأحبة في الله نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه الله تبارك وتعالى وحياله وكخاص يلي وديراتك أسيي وحاكمدها إنو الله سيي تبارك وتعالى وحلي له ذا جوامع الكلم إريوين إيا كلموين كوبان لكن معناه ذو آذو قدوين وحاكمدها النبي قلنا صلوات ربي والسلام عليه دعوين كيس وكدو عيسان شري دعو وكو كل ميي شن الرموت شن تأرموت الله تبارك وتعالى بويدي سن شري سيد الصحيح المسلم يغير كي كي الله وحانا كم إذا النبي صلى الله عليه وسلم الله ويدي سن شري اللهم أصلح لي ديني إله الدين تيدا إيه هجاج إله الدين تيدا إيه إصلاح يضو نبي بكب الله عليه صلوات ربي وسلم عليه لأن الدين تهدي كو هجاج وعقيدة كو هجاج وإيمان كو هجاج وعمل كو هجاج ودين كو توستو الدنيا أقرب والإيمان أساس كدوي هذا الدين تكاف الساده وحكى له كورون أردن وحبا تريب ماي خسارة الدنيا مدى آخره ساس تراديد بأن النبي صلى الله عليه وسلم وحكوت المامي الدين تو إني كوها قاكتو عصمة الأمر أرنك أساس كيس إي إلى الشمال هذا الدون كوحك ربي إن لقاء إلى ليه وحكو خسارين يا إن لقاء إلى ليه دينك أو كوها جاجي كتي ما دا دينك أو ستة أو قبسطة أي كتي ما دا أرمها قربان إن إلهي كو إصلاحي تبارك وتعالى ساس دراد يد النبي صلى الله عليه وسلم شنت أرمودا ألا أوي دي سنة يوجوه الرئيسي إله دينك إي إصلاح دين تسي كو إصلاح دا يكوها جاجتا صدح قضب أساسه قضب ككوبات علمي نفع له وأنا علمي ككتاب كإيا الصنة دين أن علمي قصة لإسنين والروح أقون تذي أوصا لهين ودين تنصار دوي لنصا وضريق إلهي كبحي قضب ككوبات مركوا علمي قضب كاللباد الدين تكو إصلاح ذو وعمل صالحة عمل الدين تينا طقن أقادت وآت كردقنت وقلبك كو إصلاحس وضحبنها كو إلاليس وآت طقن أبدش الشيء شأينا كان نقنن وقضب كاللباد محايل الدين أن طقن يعمل فلهين وإسك الشيء شاء أبتبؤن إسكاء وأن لو عمل فليني والدين تيهودا إلى هنا وأعرض تبارك وتعالى دين تلوضع قضب حمبارسا علمي إيا أقون كسا ليسا عمل فل إيا الرقا أو نرش هذا سامين إيسا مدى ويمدى ويديسا إن الله تبارك وتعالى هاد إيا هبين با انتصر قربا ممالك إيا هبين كي ويديسا إنا اهدنا الصراط المستقيم اللو جيتك توصن نقوها قاتشي ونقوها نوني جيتك توصن هو دين كاسوي دين كعلمك إيا عمل كحنبار سنوي سيداس درادت بار ربي تبارك وتعالى وحو إنوشيك اللو قلو أو دين كبحضي كوا وكوا اللو ميبالي لو أن الصهرد لأن علمي بيواهين
kuwana waa kuwa loo cadhoodayo waa yahuudda lianna camalkiibay waayeen diinka badbaadadee saalix ee hagaagsanna waa diinka labada qodob kulansaday aqoon iyo camal fal qodobka saddexaadna waxa weeyaan in ilaahay dartii cid kale aadan ula jeedin cilmigaad baranayso iyo camalkaad samaynayso inaad niyada hagaajiso ilaahu diinka ii hagaaji diinka inuu ilaahay kuu hagaajiyo oo qodobada iyaga abaad miisaanood ka fiirinaysa arinta labaad ee nabigeenu salaamaatu rabbi wasalaamu calayhi alla uu weydiisan jiray wax weeye wa aslix lii dunyaaya allatii fiiha macaashi ilaahu waxaad ii hagaajisaa oo ii islaaxisaa adduunyadaydan aan ku dhex noolahay adduunyadaada aad ku dhex nooshahay oo lagama maaraan maankoo lagu keenay muddana aad dhex joogayso kadibna aad ka sii hayaami doontood ka sii socon doonto maalmaha aad joogto ilaahu adduunyadaydan ii islaaxi waxay culimmadu ku sheegaan iyadana dhowr qodob baa adduunyada salaaxeed iyo wanaaggeedu ku jiraa qodobka koobaadii waxa weeye inuu ilaahay sixa iyo caafimaad kugu siiyo hadduu cudur iyo kugu ibtileeyana inuu sabir ku waafajiyo qodobka labaad weeye inuu ilaahay ku siiyo arsaaq kugu filan oo aan kaa badnaynoon ku mashquulinin waa tii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi allah uu weydiisan jiray ilaahu waxaad guryaha iyo qoysaska iyo xaasaska maxamed waxaad ku irsaaqdaa risiq kafaaf ah kafaafku waa waxaan kaa badnaynoo aakharadaada aan kaa mashquulinin baahidaadana aan ka yarayno hadduu baahidaada ka yaraado wuxuu kugu xambaari karaa waxaan fiicnayn wax kafaaf ah oo kugu filan inuu ilaahay adduunka kaa siiyo qodobka saddexaadi waxa weeye intaa ilaahay ku siiyey inay xalaal tahay maxaa yeelay adduunyo xaaraam ah haddii lagugu farraqo ama lagugu ibtileeyo waa khasaaro adduunyadaadu waa khasaarsan tahay ma islaacsana mar haddaad kasabkaagu xaaraan yahay oo kasabkaagu uusan xalaal ahayn adduunkaagu waa fasaadsan yahay ma hagaagsana qodobka afraadna waxa weeye intaa ilaahay kugu irsaaqay ee xalaasha ah in ilaahay uu ku waafajiyo inaad u kaalmaysato taacadiisa leanna waxaa jirta adduunye inta lagu siiyo taacadii iyo khayrkii kaa mashquulisa waa khasaare markaa laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun marba haddii adduunkaagu noqon waayo mid aakharadaada kuugu kaalmeeya oo aakharadaada kaa mashquuliya hadduu noqdo waad khasaartay adduunyadaasi adduunye fasaadsan wey adduunye hagaagsan maaha qodobadaasay culimmadu ku tilmaamaan salaaxa adduunyada ilaahu adduunkayga ii islaaxiyo ii hagaaji qodobka saddexaad ee nabigeenna sal alla alay wasalam ducadiisa ku yimid waxa weeye wa aslix lii aakhirati allatii ilayha macaadii ilaahu aakharadayda ii hagaaji aakharadayda aan u noqon doono oo adduunyadan markaan dhaafoon ka guuro degmada xigta nolosha aan ku sii socdeen u noqonayo middaana ilaahu ii hagaaji buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh ii islaaxi aakharadu maxay ku islaaxdaa iyadana waxa weeyaan jawaabteedu waa hal qodobo diintaadu markay islaaxdo oy hagaagto bay aakharadaaduna hagaagsan tahay diintaadu markay fasaadsan tahayna aakharadaadiina waa fasaadsan tahay laga bilaabo geerida qabriga qiyaamada iyo hawaasheeda la kulanka alla iyo xisaabta ilaa wixii ka sii dambeeya marba haddii adduunka diintaadu fasaado aakharadaaduna waa fasaadsan tahay sidaas daraaddeed salaaxu alaakhira bisalaaxi diini fi dunyaa ikhtisaar waa allah tabaaraka wa tacaala haddii diintaada uu kuu islaaxiyo waxay ku dhaxalsiinaysaa aakharadaadu inay islaaxdo geeri wanaagsan inaad geeriyooto oo si fudud nafta lagaga qaado qabriga in lagu nuuriyo lagu waasixiyo lagugu nimceeyo cadaabkiisa iyo fitnadiisa lagaa xifdiyo
qiyaamo iyo ahwaasheeda marka la yimaado in ilaahay kaa ilaaliyo dhibaatooyinka qiyaamada ka dhacaya, alla hortiisa inaadan ku fadeexoobin iyo xisaabta, siraadka inaadan ku dhicin, naar inaadan gelin, janno alla inaad hesho, ilaahay wajigiisa inaad daawato, ridihiisana aad ku guulaysato, adduuq aakharadaada inay islaaxdana taa iyadaa way. Laakiin maxaad ku gaari kartaa diintaada inaad islaaxiso? Way caqiidadaadi iyo camalkaagi iyo cilmigaagi iyo waxa ilaahay raalli gelinaya adduunkaaga islaaxiyo hagaaji. Qodobkaas afraad oo nabigeenna ducadiisa ku timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye, allow waj'al alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr, noloshan aan noolahay allow waxaad ka dhigtaa mid aan khayr siyaadsado. Inta aan noolahay oo cimri ii laaban yahay, allow cimrigayga waxaad ka dhigtaa mid aan khayr iyo wanaag ku siyaadsado. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa maalin kasta oo ku maro noloshaada ka mid ah inaad ilaahay taacadiisa iyo khayrka aad u durugto, xaggiisa u sii durugto, oo aad ziyaadisood kordhiso, oo aadan dib uga noqonin. Taasay ku saabsan tahay. Marka waxaa ka dhalanaysa markasta oo haddaad ziyaadada u sii durugto, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimato, ilaahayna inuu ku waafajiyo marka geeridaadu timaado inaad camal wanaagsan ku dhimato. Laanna sunnada ilaahay baa sidaasa salawaatu tabaaraka wa tacaala, ruuxu shayga uu ku noolaado buu ku geeriyoodaa laguna soo saaraa, sidaasaa qaalib ah. Sidaas daraaddeed noloshaada ka dhig mid mar walba aad khayrka siyaadsatood raadiso, dibna ha u noqonin. Horay u soo soco khayrka dalab, oo u degdego tartanka gal, oo gadaal ha u laabanin. Nabigeenna ducadiisii waxaa ka mid aha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allahumma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, allow waxaan magankaaga ahay in aan dib u laabto, inay nusqaani igu dhacdo dhammaystirnaan kadib. Markaad khayrkii dhammaystirtay, daacadii gashay, cilmigii gashay, camalkii gashay, wanaaggii waddo, diinta faafinayso, khayrkii ka qayb qaadanayso, inaad markaa kadib aafa kugu dhacdo, dib u gurasho bilowdo. Allahumma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, wax ilaahay laga magangalo way. Noloshaada marka waxaad ka dhigtaa masracat alaakhira, beertii aakhira ka dhigo, beertii aakhira aad midhaheeda goosan lahayd. Maalmahaaga iyo saacadahaaga iyo asaabiicda iyo bilaha iyo sannadyada ku maraya waa khasnad, gasho wixii aad barri u baxsan lahayd. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير, ديب النقشدنا اسك الى الي قضبك قدام بي الشناد النبي قد عدي سكويم صلوات ربي وسلام عليه وحوي. واجعل الموت راحة لي من كل شر, إله غيري ذا وحد كدكتا مد أن كغر حيست الشر أرن ما ننتي تيدو تمادو أو عمرقي قدامادو ood aakhira ii sii qaadayso, allow waxaad ka dhigtaa geerida iyadeen dhimanayo mid aan ku nastoon ku raaxaysto ka dhig, oon adduunyadii iyo dhibkeedii kaga nastoon kaga raaxaysto. Waa sifada ruuxa mu'minkee adduunka intuu joogay dadaalay, geeridu raaxay u tahay iyo nasiinay u tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kama fi saxiixayn min xadiid abi qataada alansaari, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa maalin maalmaha ka mida waxaa la soo mariyey janaazo, meyd la wadaa la soo mariyey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Saxaabada weydiiyey waxay rasuulka ilaahay maxaa ka wadaa, mid raaxaystay oo nastay iyo mid laga raaxaystay maxaa ka wadaa? Nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, addoonka mu'minka ah markuu geeriyoodo wuxuu ka raaxaystaa oo ka nastaa dhibkii adduunyada, murugtii adduunyada, rammigii adduunyada, fitankii imtixaanaadkii adduunyada waa ka nasanayaa, waa ka raaxaysanayaa. Leanna adduunka intuu joogay buu imtixaanaa, maxaa murug ah, maxaa walbahaar ah, maxaa kadeed ah, maxaa dhib ah,
yaa dunyaa sijnul mu'min buu nabigu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka loo fiiriyo aakhiro waxa u soo socda ruuxa mu'minkee sugaya adduunka xabsi buu ku jiraa buu nabigu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adduunka wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo xabsi ku jiro kale, xabsigii buu ka baxayaa marka raaxo u baxayaa, geerida sababteed ayuu raaxo ugu baxayaa. Xaggee buu aaday? Naxariista Alle, ridihiisa qabrigiyo waasixa, iftiimaya, udgoon dhalaalaya, tahniyadiyo soo dhaweyn, qiyaamadiyo sidoo kaleeta meel wanaagsan, jannadii rabbi iyo ridihiisa waa naxariis iyo raaxo weeye. Adduunya waa ka raystay, marnaba u darsan maayo. Ka labaad ee laga raaxaysanayo nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam waa addoonka faajirka ah, gaalka ah, munaafiqa, dambiilaha ah, ilaahay ka goostay tabaaraka wa tacaala. Midka isaga ah geeridiisa waa lagu nastaa, isaguna waa ku cadaabmaa. Yaa ku nasta? Addoommadaa ku nasta? Yaa dhulka ilaahay baa nasta? Geedaha nasta? Xayawaanaadka iyo inta dhulka korkiisa gurguurato oo dhan baa ka nasata? Lianna noloshiisa adduunka korkiisa uu joogaayey waxay dhibaysaa khalqiga ilaahay caabudaya tabaaraka wa tacaala. Dhaqan xumadiis, akhlaaq xumadiis, qaab xumadiis, diin xumadiis, caqiida xumadiisa, isyaanka ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku hayo saalixiinta ayay dhibaysaa. Dhulka ayaa dhibsanaya, geedaha dhibsanaya, xayawaanaadka noolaha abaa dhibsanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka ka cabsadiyo mu'miniinta dhibsanaya. Dhibkii uu ku hayay nolosha ayaa markayaa laga raaxaysanayaa, laga nasanayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waj'alil mawta raaxatan lii min kulli shar. Waxaan shaki ku jirin axibati fillaah, noloshaadu hadday tahay nolol macsiyo iyo dunuub iyo ilaah ka fogaansho hadday tahay, inaad geeriyooto dhimataa kuu dhaanta. Lianna haddaad aragto sida nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh addoon loo raaxaynayo, la noolaysanayo, wax la siinayo, caafimaad la siinayo, xoolo la siinayo, haddana ilaahay macaasidiisi iyo dunuubtii wata oon ka noqonayo, waxaad ogaataa addoonkaasi waa addoon loo seeta dheeraynayo, waa addoon meel xun lagu wado. Allana qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay gaalada, wuxuu yidhi kuwa gaaloobay yaynan u malaynin sugidda aan u sugayna iyo seeta dheeraynta loo seeta dheeraynayo, nolosha loo daynayo inay khayr u tahay aysan malaynin, buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Innamaa numli lahum liyazdaaduu ithma, waxaanu u daynaynaa inay dembi siyaadsadaan, cadaabkuna u kordho. Markaas nolol aan taaco lahayn, oon ilaahay aqoonin, oo rabbi ka go'day, oo xadhigga goosatay, nolosha noocaasa geeri baa dhaanta. Lianna intii cadaabku kuu kordhi lahay oo dunuubta kordhisan lahayd inaad hadda dhaaftaa kuu dhaanto oo intay kugu siyaadi lahayd ay intaa ka yaraato. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahay, ilaahow markaad ummad damacdo, dad markaad damacdo inaad fitnayso, ilaahow fitnada ka hor i oofsuu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale wuxuu ina baray nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu addoonku yidhaahdo allow inta ay noloshani ii tahay wanaag iyo khayr ii tahayna i noolee, noloshani markay dhib noqoto oo imtixaan iyo fitna iyo diintaydu halis gashana ilaahow markaa geerida ii keen. Nacam, lama oggola inaad tidhaahdo ilaahow idil oo geerida igu soo dadaji, lama oggola. Allaahumma inaad diintaada u baqdo mooyaane. Markaad laakiin diintaada u baqdo, fitan iyo halis gasho, aakharadaadii aad u baqdo, ma badbaadaysid. Aad istidhaahdo waad dhihi kartaa ilaahu hadday geeridu maanta hadday maslaxa ii tahay ilaahu i oofso, tan i dhaafi. Sidaas daraaddeed geeridu raaxay u tahay dadka mu'miniinta ah iyo dadka ahlu salaax ee ilaahay yaqaana tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ducadaasi waxay ka mid tahay min jawaamici kelimi rasuulillaahi sallallahu calayhi wa aalihi wasallam, khayr adduun iyo mid aakharo midna kama tegin. Nabigeennuna inagu inoo jidaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa habboon inaynu baranno
oo intaynu macnaha fahanno aan rabbigeen mar walba ku weydiisanno aynu qodobada dhowrkee nabigeennu ina baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh inayna ducadeenna ka marnaanin. Sallu wa sallimu ala khatami al-anbiya'i wal-mursaleen. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina warda Allahumma ala sahabati wa tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi d-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-afafa wa al-ghina. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikeen wa dammir a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika ya hayyu ya qayyum. Allahumma ansur man nasara hadha ad-din. Allahumma ansur man nasara hadha ad-din. Allahumma ansur man nasara hadha ad-din ya arhamar rahimin. Allahumma anjil mustad'afina min al-mu'minin. Allahumma anjil mustad'afina min al-mu'minin. Allahumma anjil mustad'afina min al-mu'minin wa ansur 'ibadaka al-mujahidin fi kulli makan ya arhamar rahimin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzaran 'ajilan ghayra ajin ya arhamar rahimin. Allahumma aslih Allahumma alif bayna qulub al-muslimin. Allahumma alif bayna qulub al-muslimin wajma' kalimatahum 'ala al-haqq ya rabbal 'alamin. Allahumma wahhid sufufahum. اللهم وحد صفوفهم ووفقهم لما تحب وترضى. اللهم وفقهم للتمسك بكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم وفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم للتمسك بأسباب القوة والتمكين. اللهم ارفع عنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن وادفع عنهم الأعداء يا قوي يا قهار. اللهم ادفع عنهم الأعداء يا قوي يا قهار. اللهم أصلح ولاة المسلمين. اللهم ولي على المسلمين خيارهم ولا تولي عليهم شرارهم. اللهم ولي على المسلمين خيارهم ولا تولي عليهم شرارهم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.